howlgal ballaaran oo ka socda maalintii labaad deegaanka Likuri ee koonfurta Mombasa ayaa waxaa halkaasii lagu baadi goobaya kooxihii ka dambeeyay weerarka kaniisadda ku taala koonfurta magaaladaasi. Warka waxaa magaalada Mombasa caasimadda labaad ee Kenya inooga soo diray wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye. tani wixii ka dambeeyay maalinimadii Axad ee inoo ka soo gudubnay oo kooxo hubeysan oo aan heebtooda la aqoon ay weerar qorsheysan ku qaadeen goob kaniisada oo ku taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta magaalada Mombasa ayaa waxaa ciidamada ammaanka ee magaaladani oo isugu jira ciidamada booliska iyo kuwa koofi guduud ee loo yaqaan GSU ee howlgalo ballaaran ka bilaabeen deegaankaasi Likoni, kaasoo lagu baadiyay goob ay raggii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday kaniisadii oo ay ku dhinteen ilaa 5 ruux ayna ku dhaawacmeen 17 qof oo u badnaa carruur iyo haween oo haatan dhaawacooda lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Mombasa ee Makadara Hospital. ciidamada ammaanka ee bilaabay howlgaladani ayaa la sheegaya in ay guriguri u galayaan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Likoni, iyagoo soo qabqabtay dad tiradoodu gaaraysay ilaa 100 ruux oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasoo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin dhacdadii kaniisadda. dadka ku dhaqan deegaankaasi Likoni ayaa soo wajahday cabsi aad u weyn, iyagoo ka walwalsan in ay saameyn weyn ku yeelato howlgalada ay wadaan ciidamada ammaanka, isla markaana lagu baadiyay goobayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi. sidoo kale waxaa heegan buuxda la geliyay dhammaan laamaha ammaanka ee magaalada Mombasa si loo xaqiijiyo ammaanka misana looga hortago cid allaale ciddii amni darro ka wada magaalada. taliyayaasha ciidamada ammaanka ee degmada Mombasa ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgaladani ilaa ay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyay weerarkii kaniisadda oo la aaminsan yahay in ay weli ku dhuumaalaysanayaan deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta Mombasa. si kastaba ahaatee daawadayaal ma ahan markii ugu horreysay ee weerar caynkan oo kale ah lagu qaado goob kaniisada oo ku taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta Mombasa, iyadoo bishii lixaad ee sanadii aynu ka soo gudubnay ee 2013 sidaan oo kale weerar lagu qaaday goob kaniisada oo ku taala deegaankaasi ayna ku dhinteen ilaa 3 ruux tir intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye, Telefishinka Caalamiga Somali Channel, Mombasa.